هذا أني كل شيء واحد كوري شباب وسومالي ولم يسكو جرتها أنا قا مد مد أم بانا قصوا فكذا ما هني وقا كاسي كوا كلا بها كقوم بدنا ده بيه لكن أنت أقوم بدن بقول كي بس ديتن وسومالي ذكر أوردر كوا كلا أقوم بدنا من حكلي جدا وحنا نقول شيء ذا لما ما بعمله تكفت من أول هذا الرقوي قمت كقصوا بحصدا قمت كسومالي كلا قصوا بحصدا شباب هذا حوقا ويكلا قوم بدين بيلا هاي كوقوي كسوا بحصدا حوقا حق الديني اللي ماديا وكان قوم بدي يكون سو ما ذكر لك سو بحثتها مركز تاسو باكين يصير وقف كاسي سامي يا شباب هذا الشيخ هذا سنة وكله شباب كور شيخ لا يقنوها مقع يسوينا تاسا كين يصير مركز الشباب هذا إن وعن نقضوا أما سوق أوجل شيخ محوها يعني مقع سنة شيخ هذا سنة هذا شباب نجيه وكله يسوقنا أبوان بوها هدي بقى يشرتون ده وني كوشة كور شاكي بدن بني كلا يقبل هدي بقى يشرتينه هذه وحكينا ينو سامي يا شباب مركز سو أبوانها ومقع لها نيو أرتا أنا جاهنتي إذا أركتي إذا أنا قد لبعتي يقوم هيسو اللي بيدو لبعتي يقوم هيسو إلا كلاته ولا كلا جو ولا بدو لدود وكلا مدح بنان ولا قلا وحكي سمرك ولا قالوا إيه قوي لكن لحدن كي واتيس وقوي يكون فريق ده بيدو بين واتي جمهورية ديمقراطية جاي سومالي لدرس سماهين دتك ولا قبي كود إلا مرد بيقول تيم كي محمد سياد بروي ما ودتك عدادية عبوري وقدم بين الدفع الحمدي هذا الكسل inagu meelna joogina laakiin aanu aragno taariikhda aanu ku hayno hargeysa iyo qoy iyo burca ka geystay ee waa tii sida lagu kala tagay sabaha hadii mar labaad la isku soo noqonayo oo lagu dadaalayo in xukunka laga ilaaliyo qof kale oo ciil qaba ama waxa sameyn kara maanta ama qoyay ka soo jeeda ama kufur ka soo jeeda dad waxa sameyn kara way jiraan hadii mar lagu xisaabtamayo ama lagu tashanayo in dadka noocaas ah laga ilaaliyo xalalka oo mar labaad dawladda wada qaadanayo wixii dhacay la iskaga cafinayo waa okay war soo dhaweynana waa bataan anaguna rabno haddii soomaalidu ay wana qaadanayaan loo yeelo ruqoyo orda bal isoo tijaabiyo dowladnimada u walaateen 30 sano orda qaata oo dowlad madax banaan noqda iyaduna waa wana kale Jabuuti maanta waa dal madax banaan waa Soomaali soo ciidamayno ma soo dirin Soomaali walba inoo soo gurmadaan shirki cartay maanta dowladnimada yaraan haysan lagu dhoodhoobay xagaa lagu qabtay Jabuuti baa had wqooyiguna biri abaal kale inoo gali karaan marka weyn laakiin meeshu laga saaro in xagaa la kala taagnaado oo la ilaado anaga aniga tirsantiin adeer comfort waxa ku leedahay uqoyg waxa ku tirsan Soomaaliya ma la tagi karaan waaye balan fara badan adiga aad qayb ka tahay uqoyg ka timid oo marka wax soo baratay rabtana inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka ama sidii la isugu keenaa walaalaha ama si nabadgelyo loogu kala noolaan lahaa ee dhulka Soomaaliya dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh ay u timid waxa ay leeyahay tiro fara badan oo dhalinyarada gobolada ka timid ah shaqaalay rayidka laga daaday maxay ka macna tahay taas marka dowladda Xasan Sheekh waxaan wad hal dhalil bay sideedu bay iska leedahay markii horena way leedahay haddana way leedahay inay tahay isaga iyo tiimkiisu inay yihiin kuwa ugu maamulka xun ee dalka mar walba Soomaala doorkii horena khaladaaday baran bay galeen haddana wadadii un bay wali hayaan Xasan Sheekh waxaan wad si markaad u eegto waa madaxweynaha qoyahana oo qan heerkii ugu sareysay ka gaaray laakiin dhibaatada hoggaamiyaha waxa la yiraahdaa waxa saameeya waa dadka isaga ku hareereysan waxa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada mar walba lagu ogliya waa tiimka isaga ku hareereysan ee la yiraahdo dimul jadiid hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaale badan baa laga saaray ruuq qoyiya madaxtooyada sidoo kale hay'adaha kale sidoo kale haddana waxaad sheegaysay in la yiri nageeyay waxyaabihii ku kalifeen shabaabka aadaha diiba ay jirto waxaa ka mid ah guddi laga saaray marka waxaan leeyahay waa talo xumo ka imaanaysa tiimka madaxweynaha madaxweynuhu waxba kama ogay bay la taaniga laakiin waxaan leeyahay mudan madaxweyne arintaas wax ka qabo way socdaan dhaqamadaas washa xulle ee lagu bartilmaameysaday dhalinyarada gobolada waqooyi dalkan adiga madaxweynuhu ah ummada isku hayntooda xilka saaran yahay